meeshii ay ka go'day buundadii halbowlaha ahayd ee isku xiraysay gobollada dalka Soomaaliya waxa booqasho noogu yimid oo saaka laga joogo libaana isugu jira heer federaal iyo heer state heer caalami waxaan rabnaa waad arkaysaan baa leeyahay waxa ay islaala ka dhan bulshada reer baar dheer waxa ay ku sugan yihiin waa aragtaan buundadan waa buundo isku xiraysay Soomaaliya iyo dalalka dariska sida Kenya waa buundo isku xirta gobollada dalka sida Bay iyo Bakool iyo gobolka intiisa kale isku xiraysay sidii buundada halkaa naaga baxday iyo hadda inta ka baxaysa sida hadda idin muuqata mamaas yihiin kara oo adeelada lagu waday bulshada iska qaalaysa mas-uuliyaddaas qaaday ina xoogana saaray inaan maanta halkan imaado oon ka imaado dalka Norway oon ka qayb qaato bulshadeyda xanuunka haysto indhahaygana aan ku arko oon fiiriyo waayo aanu dalka Norway oo nabad ahaan ka imaaday waana aad iyo aad aan ugu xumahay muddo sanad ku dhow waxba aan ka harsanayn inay dadkii bulshadii degmadan ku noolaa iyo degmooyinka kale oon weli aana tegin inay buundadooda ay go'an tahay sidaa u joodaanba ay maanta rafaadkaas ay ku jiraan ayay ku gudbaayaan aniga oo maray gobollo badan oon u maray dhanka caafimaadka oo mar walbaba dhallaankii hooyada xoogga saarayay waxaan arkaa ama ilaa xal aan maqlayay haddana isbitaalka u socdaa in hooyooyin badan ku dhinteen degan gadiga shisha oo xaamilooyin oo meelay soo maraan aan lahayn buundadan hooyo fool haysa ma soo mari karto sababaha nimid waxay daarnayd buundadan hadda gadaasheeda ka muuqato ilu waxayna arkayn baa layidhi waxa uga ilaalo darane isha maanta idiin muuqata dhabarkayga waa hal sano iyo afaf inta dhibkaan jiray halkaa sano iyo afaftaasna qaranna waa jiray federaal ah maamul goboleedna waa jiray meel caalam waa jirtay jaaliyadana waa jiray hadday intaas jireen asii dhibka halkaas dhabarkayga ka muuqda uu jiray waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaana ugu isticmaali karto dunida oo dhan si la mid ah waxaa lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha basaska ama tareenada waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac waana bankiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka sidoo kalena waa bankiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran haddaba macmiil ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo horey u qaado kaarka kugu habboon